farmaajo naceeb shaqsi aan naga ma dhaxay dakana iyo godob gaar ah uma qabno dadka Soomaaliyeed uma qabaan dadka reer muqdisho uma qabaan annaga murashixiinta ahna uma qabno waxa aan isku haysanaa waxay tahay oo madaxweynayaashii hore loo dilay oo annagoo mudaharaadeena naloo dilay oo hadda ra'iisul wasaaruhu waa sigto waa la dilay loo dilay waxay tahay dalka taladiisa iyo doorashadii iyo dadka xurriyadoodii iyo ra'yigooda dhammaantood jeebkan ku shubanaya qof kaloo igala hadli karana ma leh iyo ma dhici karto walaalow xagala geer wax gunti hoostii gala waa ka weyn tahay kadaa intaan horta isku haysanaa anaga farmaajo ee xumaan kale iyo dhibaato kale nagamana dhexayso iskumana haysano maanta dilkiisu u soo socday afduubkiisu u soo socday dhibaataintiisa u soo socotay ra'iisul wasaarihii dalkay ku timid ninkii shalay uu yidhi amniga dalka isagaa ku wareejiyey ee ku timid maxaan fiirsanayna marka intaa ka badan ilaahay idinku dheersheeye doorasho amnigeedii aan meel lagu ogeyn oo xorriyadeedii aan meel lagu ogeyn oo iraadadeedii aan meel lagu ogeyn mahirgeli kartaa ma suurtageli kartaa ma suurtageli kartaa sinana kuma dhici karto annaga horta koow waxaan dalbanaynaa amniga dalka iyo hay-adaha amniga si fuul ah in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga dalkana ra'iisul wasaaraha kuma wareegi karo inta odagu uu meeshaas ku jiro kuma wareegi karo maxaana gadaaloo ka xukumaa hore u yiri waa ku wareejiyey beenayna noqota tiir waa laba shay oo kala qaadanaysa waa annaga madlabkeena waxa waaye doorashada siday u suuragasho qof walbana uu xorriyad u dareemo oo xuquuqdiisa ku raadsan karo oo uu ku hadli karo waa in amnigu uu gacan ammaana ku jiro waa in hay-adaha amniga ay gacan ammaana ku jiraan taana ma suurageli karto odagaan duqa ah saaxiibkeena meesha intuu fadhiyo ma suurageli karto saa daraaddeed waxaan rabnaa inuu murashaxiinta kale oo annaga nala mid noqdo oo la soo safto waa murashax nala mide xaq uu leeyahay inuu tartamo laakiin waa inuu nala mid noqdaa qodobka labaad oon dalbanayno waa qodobka ah doorashadu inay noqoto doorasho cadaalad oo xor ah nimanka saaxiibadeen ee dowlad goboleedyada oo doorashada maamulkeeda qaybta ka ah sida ay wax ku maamulayaan si la aqbali kara ma aha eedda farmaajo keliya ma leh nin ayaga ka mid ahaa ila kaftamay aniga wuxuu yidhi niyoho raggiinii nala midka ahaa ee madaxda dowlad goboleedyada ahaa 2016 waxaa soo samayseen ayaa annagana samaynaynaa maxaa naga rabtaan yii waxaan ku yidhi waa runtaa laakiin meesha ku kala duwan hareer ku sheego annaga laba qof aan tartansiinayna haddaan rabno midba qalbiga aan ka jeclaano la jirna haddaan rabneen laakiin idinka hal qofaa tartansiinaysaa farqiga noo dhexeeya taas waay ilaahay idinku dhaarshay 82 mise waa 32 kursi ayaa ilaa hadda la doortay aqalka hoosaan ka hadlaa hal kursi oo wareeg labaad iyo wareeg saddexaad u gudbay ma jiro kulligood waxaa lagu kala baxay wareegii koowaad sidii uu mahdi guuleed saaxiibkii horeba u sheegay bahaashu sidaasay ku socotaa horta ayada mina ku dhamaan rabtaa sida la rabo hadda taa tartan ma ah saa daraaddeed waxaan dalbanaynaa doorashada in la saxo waxa ay u saxmila adan waxay tahay nimanka golaha wadatashiga laftirkooda xorriyadooda wax ka dhiman yihiin laftirkooda xoreen u baahan saaxiibadeed ayaga laftirkooda ayaa xoreen u baahan dhiiranaanay u baahan yihiin meelo badanaa laga hayaa annaga ka warqabno meelo badan ayaa laga hayaa oo looga dhigan yahay annagaa ka warqabna saaxiibadeen marka siday u dhiirtaan doorashadana doorasho macquul oo xor oo xalaal ay uga dhigaan laftirkooda dad kale xoreynaya ayay ka mid yihiin nin dhalo weyn oo mas-uul umad ay ka dhigatoon cod lahayn oon fikir lahayn oon ra'yi lahayn oo waxa uu qaba aan caddaysan karin dee ihaano ka xun adduunka ilahay ma jirto
waxa ku kalifa marka meesha ku jira waxaas meesha laga saaro baanta waxa la sideeda baaday haajo xalismi weeso ama waxba ziyada ku ah ama waxba nuqsan ka ah haajada aan u jeedaa waxba ziyada ku ah odaga ziyada ku ah odaga ziyada ku ah runtii dalka la jecelay badan aan nagaa marabna dalka anagu inuu meel xun naga aado inuu naga baabo inuu naga burburo laakiin sidaan marar badan ku celcelinay la jecelada dalka naga haysaa in lagu faa'iideysto marabna ninka madaga ah iyo diktatooriyadiisa sida keliya lagu hortagi karo qabiil ma aha qoysna ma aha soomaalinima lagu hortagi karna anagoo isku duuban dhammaanteed aan soomaalinima uga hortagno soomaalinima na deeda runtii dadka soomaaliyeed meel kasta jooga waa u midaysan yihiin cid gaar ahoo reernimo ama qoysnimo ama deegaannimo gaara ula jirto annagu ma aana aragay dadka soomaaliyeed dhammaantood waa u midaysan yihiin marka annaga laftirka anagu yaan dhib iyo cudur gaara beerinay aan soomaali farmaajo naceeb shaqsi annagala ma dhexeeyo dakana iyo godob gaar ahna uma qabno dadka soomaaliyeed uma qabaan dadka reer muqdisho uma qabaan annaga murashaxiintaahna uma qabno waxa aan isku haysanaa waxay tahay oo madaxweyneyaashii hore loo dilayay oo annagoo mudaharaadeyna naloo dilayay oo hadda ra-iisul wasaaruhu waa sigto waa la dilayay loo dilayo waxay tahay dalka taladiisa iyo doorashadii iyo dadka xorriyadoodii iyo ra'yigooda dhammaantood jeebkan ku shubanaya qof kaloo igala hadli karana ma leh iyo ma dhici karto walaalow xagala geel wax gunti hoostii gala waa ka weyn tahay kadaa intaan hortaan isku haysanaa anaga farmaajo ee xumaan kale iyo dhibaato kale nagamana dhexayso iskumana haysano maanta dilkiisu usoo socday afduubkiisu usoo socday dhibaataeyntiisay usoo socotay ra-iisul wasaarihii dalkay ku timid ninkii shalay uu yidhi amniga dalka isagaan ku wareejiyey ee ku timid maxaan fiirsanayna marka intaa ka badan ilaahay idinku dheershee doorasho amnigeedii aan meel lagu ogeyn oo xorriyadeedii aan meel lagu ogeyn oo iraadadeedii aan meel lagu ogeyn ma hirgeli kartaa ma suurtageli kartaa ma suurtageli kartaa sinana kuma dhici karto annaga horta koow waxaan dalbanaynaa amniga dalka iyo hay-adaha amniga si fuul ah in ra-iisul wasaaraha loogu wareejiyo amniga dalkana ra-iisul wasaaraha kuma wareegi karo inta odagu uu meeshaas ku jiro kuma wareegi karo maxaa yeele gadaaloo ka xukumaa horu u yiri waa ku wareejiyay beenayna noqotay in waa laba shay oo kala dhalanaysa waa annaga madlabkeena waxa waaye doorashada siday u suuragasho qof walbana uu xorriyad u dareemo oo xuquuqdiisa ku raadsan karo oo uu ku hadli karo.